سوماليا إمن كواحد ديار وتحي إن سل ياب لي أقل بيسعيد ماذا حق ذلك ولي بقلبين تاسو كلي معها إن لقو قلبين يقريه آكي فودي سبنك كوي درن دوري قو دعيي يقريه اللتك ديور دحا حل لغان وحي ديار وتحي سوماليا نيسو إبستو هبك أقوع أسري سن دوني دا ولي بقاي قيبك يهين ديار دحا عن دولية هلحين ذلك تركيغا وفرسمايا اللي رادة بيرق دار تاسي oo meel ka mid ah dunida oo looga dagaalamay waxyaabo cajiib ah ka dhigay diyaaradan waxa si gaar ah loogu ogaaday dagaalka ka dhacay Ukraine ee u dhaxay Ruushka iyo sidoo kale ciidamada Ukraine waxa laga yaabaa hadalkaan ku sheegayo in aadan si wanaagsan u qaadan oo istiraado malaha Soomaalidu way xiyoonaysa waxaan rabaa bal inaan markan ku dhageysiyo ama ku daawadsiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo barnaamijka Straight Talk ee ka baxa telefishinka TRT arrintan u sheegaya madaxweynaha ayaa la weydiiyay su'aal ku saabsan Soomaaliya miyey qorsheynaysaa in diyaaradda Turkiga ee caalamka u la yaaban yahay soo iibsato waxa uu ku jawaabay hadalka number 1 Turkey is responsibly selling those technologies to the framework of bilateral agreement within the framework of international agreements that controls all those things. Somalia will acquire soon those technologies and we will manage those technologies by our own. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Soomaaliya muddo dheer waxa saarnaa cunaqabateynta xagga hubka hase yeeshee maanta waa laga qaaday dalkeena dalka Turkiga waxa uu gacan siiyay Soomaaliya xilli aan xaaladda ku jirnay dalkeennana uu dagaalo adag wajahayay haddase waa laga qaaday Soomaaliya cunaqabateyntii xagga hubka ee saarnayd sidaa daraaddeed waxaa la dhisayaa ciidamada dalkeenna waan qalabaynaynaa ciidamadeenna arrimaha aan ku qalabaynaynana dabcan waxaa ka mid ah su'aasha isaga la weydiiyey ahayd diyaaraddii Turkiga ee droniska ahayd in Soomaaliya iibsanayso waxa uu yiri Turkiga arrintan inuu iibiyey isaga ayaa mas-uuliyaddiisa leh qorshaha iyo qaanuunka caalamka uga iibsadana Soomaaliya waa ay maraysaa hadalkan markii loo fiiriyo inkasta oo luqadda diblomaasiga ah madaxweynuhu uu ku hadlay haddana waxaa muuqata Soomaaliya heshiiska Turkiga ay la gashay ee difaaca iyo waliba dhaqaalaha la xiriira in uu aad u ballaaran yahay oo Soomaaliya ciidamadeeda la doonayo markan in si weyn loo xoojiyo maxaa dhacaya haddii diyaaraddan Soomaaliya ay iibsato waxaa meesha ka bixi doona ama ay Soomaaliya awood u yeelan doontaa haddii aan si kale u dhigo in meeshii ay doonto ee cadowga dalkan Soomaaliya jooga ay weerarto iyadoo waliba adeegsanaysa diyaaradahan hore waxaa loo adeegsan jiray diyaarada dal saaxiib la ah Soomaaliya ay leeyihiin taasi oo mararka qaar sidii la rabay dowladda howlgallada ay fulinaysa aan uga qayb qaadan oo meelaha qaar la doonayay amaba u baahan in fasax ka baxsan gudaha Soomaaliya loo soo helo taasi oo xaaladda ay ka jawaabayaan mararka qaar noqonaysa xilli midii uu isku tagtay laakiin haddii Soomaaliya markan iyada gacanteeda uu soo galo diyaaradaha isla markaana loo tababaro cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka awood waxa loo yeelanayaa in dagaalada Soomaaliya meeshii ay doonto ay ka fulin karayso sidaa darteedna waxay qayb ka qaadanayaan baa la leeyahay xasiloonida dalka iyo geedi socodka nabadgelyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dowladdu dagaalo waxay kula jirtaa urur hubaysan ee ka soo horjeeda gaar ahaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee shabaab iyo daacish dagaalo ka dhacay meelo ka mid ah dalkana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka gaareen guulo iyagoo dhul ballaaran oo ka maqnaa gacanta dowladda si fudud gacanta u soo geliyay hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey ama wareysigan uu siiyey telefishinka TRT barnaamijkiisa Straight Talk waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaalo iyo duqeymo wada jira ay ka dhacayeen maamulka Jubbaland gaar ahaan deegaanno ku hareereysan degmada lagu magacaabo Jamaame oo ah dhul dihan oo barwaaqo ah isla markaana muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya wareysiga kaliya kuma koobnayn diyaaradan madaxweynuhu waxa uu ka hadlay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee la xiriira arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale difaaca xeebaha dalka waxuu yiri dalkeenna waxaa lagu shubi jiray qashinka araadiga warshadaha waxaa la xadi jiray kalluunka dalkeenna waxaa sidoo kale jira kooxa burcad badeed oo caalamka qatar ku hayay intaas oo dhan hadda Turkiga ayaa difaacaya oo weliba ay qayb ka yihiin buu yiri
فرقلنت الشيشية مرارك قاد دل كأنه هي حابها النسو قاريسي حسن شيخ وحاو سيدو كالكها اللي او حلقوي ديي قلاف كود حيا الرماها قرهان إتوبيا يا صوماليا وحاال لوغو العليا صوماليا مية إتوبيا لدقا لميسا سي شيء سيكوبان ايو وحاو كوتو وابي حضل مرك الله في ريد ومعديسو اي وينتهي لكن دي حتيان دهال كيسو ادو يريا حتيان سيكالو دقو وحاو يري صوماليا مددر اي دقا لكوسو جرتي حدنا ومقرشيسنا إن دقال أي كشو هسي أشياء وحا أوسيدو كلا هذا كان كسو آذا يا مركا الله فيريا لحجد مدحوينوه وكشاقي حلي ورقيس كذا إست أفريكان يكسو بحان نيروبي وطدبات كان قري إن مدحوينها كينيا دكتر ويليام صموي روتو ومدحوينها صوماليا يرئيس الوسارة إتوبيا أبي أحمد وكلاح اللي إن أرين تودح يسال وضا الدل جنة الدبلوماسية اللومرو أولا وضا حلو إنت أرين تلقى قارة ينا هذا اللذا دي اللذا له آد لو يرأيو تاني واسورة قل هذا الكمدا حوينوه كغيتشوابي إناي تهي قوانكي أو هري أسو جيدييي مدا حوينها دلك كينيا وليام روتو حصيه شيء وحال إيغيا مالماها سوسو عدا سيدة جيسكا أفريكا قرحان قلافكي صوماليا يتوبيا ودحييي هالكا وجهيستو لكن سو آشي تاغاني وحي تهي بلسو ريسو صوماليا وبيرغدار حيستا إذا مدي دا يكوو بيسين هين islamar kaana dagaaladii al shabaab uu ku jirta Soomaaliya nuucay ayaa ku sawirmaysa aragtidaada hoose nagu la wadaag aad baad u mahadsantiin